ama gadhaynu keenay halkaas uu ugu jiro gaala oo ilaahay naxay naxdash ilaahay ku soo tageyso ayuu hargeysa keenay leen talaay dirbaanay noo soo gurmo agu dirkay oroma diramaanan magale ninkani kinisad buqayska ahaa wuxuu in badan u walaalaynayay in aan afka oromada kinisadaha laga gaadimo oo ama qeysku oo markay subaxii dhawaaqayaan oo ku dhawaaqo dadkii walaalaynayay ba kamid ahaa hadii marka inta la qabtana dhabar ka sheekee dhulka Soomaaliyeed degto inta degmuu yahay walaalaynaa inuu mid ka sheegana dhakadan ka haya hadda halkayga jigjiga iyo dhagax buur iyo dhulka iga markan joogno nooma kala socona anaga habashi ama oromo waa noo oromo marka isagana aan ugu aqoon badan oromada madax dhaqameedka ah ee Abakadha iyo Biryahan la soo dhaweynayay ayaa la sheegay inay madax dhaqameed yihiin balka war soo dhaweyntooda iyo arrinta la sameeyay wuxuu ka mid ahaa horto dhagaska kuu ololeynayay ilaahay oromada u yaqaanaa aynu ugu heesno adarnu Itoobiyaan baan ahay Soomaalilandarna waan ahay labadaba waan ahay labada dowlad bashaarigooda waan haystaa daaba gadhaynu keenay halkaas uu ugu jiro gaala oo ilaahay naxay naxdash ilaahay ku soo tageyso ayuu hargeysa keenay leen talaay dirbaanay noo soo gurmo agu dirkay oromada diramaanan magale markaa waxaan garow waay warninka Muuse Abukare Abagadha u yeeray ana ka aqaanay xaggu aniga iga dhaafay aniga Itoobiyaan haysto Itoobiyaan meel la meel hadii marka inta la qabtana dhabar ka sheekee dhulka Soomaaliyeed degto inta degmuu yahay walaalaynaa inuu mid ka sheegana dhakadan ka haya kuma ninka Suudaan Saciid ee watay ay Habashka watay marka Abagadhan iyo Habashida uu timsaa baga waa soo hortoro walaal waxaan aan kala garanayn anigu dadkaas Habashida iyo Oromada iyo anagu isku umar u naqaana hatta halkayga jigjiga iyo dhagax buur iyo dhulka iga markan joogno nooma kala socona anaga habashi ama oromo waa noo oromo marka isagana aan ugu aqoon badan ninkani kinisad buqayska ahaa wuxuu in badan u walaalaynayay in aan afka oromada kinisadaha laga gaadimo oo ama qeysku oo markay subaxii dhawaaqayaan oo ku dhawaaqo dadkii walaalaynayay ba kamid ahaa marka walaal isna aqoon ma leh hal xaqoon u leeyna ma jirto laakiin nimanka waxay nuu soo kaxaysanayeen dhulbaanta inuu kula duulaano runtan ku sheegayaa isagu dhulkiisu waa wada Soomaaliland aniga dhulkaygu xadkaas aan qaybiya waxa laga bilaabaa dhulkayga inaan guuxa aniga xadka intu qaybiyo aniga reerkaygo kaliya ilaa iyo degmada Riixro iyo ilaa Habeedley intaas aan xad la leeyahay Soomaaliland anigu marnay anoo Itoobiyaan aan Soomaaliland la leeyahay marnaano Soomaaliland Itoobiyaan la leeyahay dhulkaygu waa ka aniga ka aqoon badan Masha Allah soo dhawaada La jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121